Nice, you. Let me see. Oh, so good. Hey, that's right. A magazine building, wala, bro. All I can say is a beautiful day today. And whatever aragtaan la qaybtan ina calosh ku xiranta daamiis waxa soo socdo barnaamijki qaybti lixaad oo ahayd street photography ila hadda Soomaaliya waa la ahay adigaan idin ka sugaayo sawirka jidadka lagu qaado kuwaas u baan iska dhahayn doonaay hadhow ma aragtay qaarkiin markay arkaano sawirka jidadka lagu qaado aanu dhahayo haygu qosilna ama haydhiinaha dad Soomaaliga ku ciyaarta leen meeqa video baa idin weydiinaya baa inuu ma beautiful people qaybti lixaad baan rabnaa in aan soo sameyno waxaan ku socdaa magaalada as you already know maanta free ahay insha Allah free nimihi marka duula yiraado qaybtan waxaan rabaa inaan focus ku saaro ilaa 12 sawir qiyaas ahaan way ilaa 12 sawir oo qurux badan baa isleeyahay inaan maragta focus ku saaro so anyway my beautiful people tawrada halkaas soo dibigi doona as you can see right there that's my Instagram inshallah duula yiraado barnaamijkan special dad badan oo wax dhawaan la barnaamijkan oo maragtay wax badan baa ka faa'iidnay goolkaygana waa kaasa in maragta adigana aad wax ka faa'iidan ana aan wax ka faa'iido kusa aniga markaan idin leeyahay waa baxaya oo banaanka tagaayo sawira iska soo qaadaya taas uluma jeedo inaan iska maalaayo aan u soo qaadaya ama aan fiyu ku raasinaayo ee waxaan u sameynaya for the sake of my hobby oo ah waxaan jeclahay talabaadne practice inaan ku sameeyo shaqadeedo damo aan moa practice ku sameeyo shaqadaada damo maaragtay cilmigaaga experience si kornaayo soo marko ila socda janigan waana socon doona let's go you guys too? Yeah. All right. Nice, you. Let me see. Oh, so good. Hey, that's right. A magazine builder, wala, bro. They very fair, yani. Oh, good thing. Perfect, bro. Jaelka, hello, gargaro. Meshan jaelka, adunka lagu jilaya. So, Allah fazi. Stay. Jaelka lagu jilaya. Nice. Ninkan gacanta waxa uu qorantaa tuuga telephone moment is I'm going to go to the next one.
Yeah.